رحيم waxaan aad ugu faraxsanahay weli ma arkin tiro inta leeg oo ummada oo halkan isugu tiyo weli ma arkin maanta waxaan ku faraxsanahay taageeradan culus ee murashaxayna Musabbix oo muujisay oo aad ugu faraxsanahay midna waxa ogaanaysaa codka maanta aanu siino Musabbix murashax Musabbix waa mid aynu ummadeena iyo dalkeena ugu hiilinayna weeye waa hiil ummadeen weeye waxa weeye taariikh badan baynu soo marnay dariiq dheer baan soo marnay oo xaruuqiisa leh oo dhibaatadiisa leh maanta meel fiican baan soo gaadhnay bil'aadmigu hadiya jeer wuxuu haysta ma arkee waxa qabyada ee ka maqan buu arkaa maanta waxaan u baahannahay ummaddeena u baahan tahay sinaan bay u baahan tahay cadaalad bay u baahan tahay xaqsoor bay u baahan tahay midna bay u baahan tahay intaba waxaa damiin ka ah markaan Musabbix ka dhigno madaxweynaha ummadda ee mustaqbalka midlaanka waxa weeye ilaa maalintii aan inqilaabka sameeyay aniga saaxiibaday aan doonaynay inaanu dowladnimadeena soo ceshano ilaa maanta danta ummadda marna meeshay ku jirto caadiga saarnayn waxa weeye ummaddeena waxaynu gelaynaa marxaladdii ugu cusleen baanu gelaynaa 5 sano soo socda waxaan u baahannahay madaxweyne go'aan qaadan kara isku kalsoon dalka wax gashaday naftiisa u huray oo dalkan meel gaarsiin kara loo baahanay ninkaasina waa Musabbix weeye murashaxiina maanta waxa weeye ummadan inaan Musabbix murashaxiina oo isagoo dhalinyaro ah dalkeena naftiisa u huray inaan la simo inaan ummadda wax allaala wuxuu gashaday aanay jirin wax allaala wuxuu ummadda gashaday aanay jirin inaan Musabbix la simo waa dambi weyn waxa weeye waxaan isku ognahay in maalinta codaynta ay soo baxdaan nin walba sakaduu joogo dadka kiciyo wixii culus aan gaari karin meesha laga codaynayo gaarigiis ku qaado oo codkeenu halkaa ka muuqdeen u baahannahay waxaan idinku bishaareynaa biidnillaahi alkariim Musabbix ciidda u hiilinaysa dalku naftiisa u huray baa u hiilinaysa waynu guulaysanaynaa markaa niyadda geliya waynu guulaysanaa biidnillaahi alkariim sidaas baan inoo balano maalintaan codayna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu